xildhibaan Ibraahin Axmed Reegal oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalku taagan yahay iyo muranka siyaasadeed u dhexeeya asxaabta iyo xukuumadda Soomaaliland. Xildhibaan bal ugu horreyn arrintaasi sidaad u aragtaa? Muran siyaasadeed kama jiro dalka, laakiin waxaa jira arrimo yar oo farsamo ahaan aan laysula meel dhigin ilaa hadda. Arrimahaasna waxaan u kala qaadayaa kow. Marka laga soo qaado marar badan aan arkay axsaabteenna qaranka oo farta ku soo godayo ku soo fiiqaya baarlamaanka Soomaaliland oo leh waxay fadhiyaan 15 sannadood bay fadhiyaan, qaarkoodna aflagaado iyo wax aan laa'iq ahayn oo annaga afka iyagu aanu geyin ay raacinayaan. Marka hore, baarlamaanku doorashada ma qabto. Doorashada waxaa qabta xukuumadda oo la tashata xisbiyada qaranka, dabeedna commission diyaarisa, dabeedna taa 15 sannadood ilaa markii waqtiga nala doortay ka dambeysay naga dhammaaday iyaguma isla meeraysanaya. Ee wax annagu aanu shaqo ku leenahay maaha. Ma jiro baarlamaan doorasho qabta. Maaha shacabiga Soomaalilandow baarlamaanka doorateen iyo degaamada doorateen in laydinku jaheeyo maaha. Meel ha isla dhigaan xisbiyada iyo xukuumaddu. Waa mid weliba xisbiyadu qoorta ay kaga duuban yihiin xukuumaddii timaadaba ha joojiyaan ayaan leeyahay. Taasaan marka hore. Marka xiga commissionka kuu soo haray, commissionka halkan fiyugi aan ka taagnaa markii hore ayaan ka taagnahay oo ah 97 midnaba, inkastoo golu aan sixiyey, haddana anigu tayda ra'yigaga caanka ah ayaan mar kale waxaan ku soo celinayaa, waa in commissionka laga dhigaa 14 xubnood, sababtoo ah dalku waa 14 gobol, gobol walba in xubintiisu ka muuqataa. Sheekada la yidhaahdo 6 gobol la leeyahay, anigu ma garanayo 8 gobol ee kale ee barasaabada leh ee mid walba calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ka taagan yahay cidday u suntan yihiin ma garanayo, mana fahmin. Marka la leeyahay waddanku waa 6 gobol waayahay. Taa horta doorashada laysla macaynka muran siyaasadeed dalka. Waxaan halkaa kaga baxayaa qodobka isaga ah, dalka iyo shacbigeenna iyaynaan jahwareerin. Shacbi yahow Soomaaliland sidaa u shaqaysanaysaan ee sharafta badan u shaqaysta, umana baahnin doorasho ina gelisa warab waxa u taqaaneen, oo ina gelisa xamaasad, oo ina gelisa kala kaxayn, oo ina gelisa qabyaalada aynu lixdankii ka tagnay. Lixdankii baan nidhi 5 Soomaaliland loo qaybiyey ayaan isu soo ururayna anoo iminkana leh. Mar walba caasimadu waa Hargeysa, calankuna waa ka towxiidka, magacuna waa Soomaaliland. Ka NFD degana u maqal Soomaaliland darbaa tahay, ka jigjiga degana u maqal Soomaaliland darbaa tahay, ka xamar iyo kismaayo degana u maqal Soomaaliland darbaa tahay, ka Hargeysow Ilaah baa kugu sharfay Soomaaliland darbaa tahay. Madaxweynana waan ku hambalyeynaynaa inuu maanta dhaweeyay Soomaaliya dadka lagu baabinaya hiil bay uga baahan yihiin jamhuuriyadda barakaysan. Waa run weeyaan, ma dhacayso. Magacu waa sidaa waxa weeye. Horta laba waxbaa kala jira. Inaan Soomaaliland daraho ayaanba hadlayay baan ka dhagaystay oo leh kala guur ma jire, waa kala gurasho. Sidaa daraaddeed jamhuuriyaddu Soomaaliland ee shaybkeedu yahay triangle-ka saddex geeska waxa weeye waxay noqonaysaa marna waa shaqo, marna waxa weeyaan waa maamul. Dalka maamulkiisa way naga fadhina. Haddayse noqoto nin u shaqo tagay Kismaayo, iyo nin u shaqo tagay Banaadir, iyo nin u shaqo tagay Jigjiga, iyo nin u shaqo tagay maxaa la yidhaahdaa Jibuuti oo ah gobol Soomaaliland ka tirsana, anigu saan aqoonsanahay weeyaan, u shaqo tagay waa lamid. Adisaabo uuba shaqo tagay, maxaa mushkiladee jira? Waxa lamida nin u dhashay Jigjiga oo Hargeysa maal gashaday, taasuna waa saasay maaragtay lamid tahay. Markaa shaqadu mushkilad ma aha, laakiin waxa mushkilada inaad isdafirto, tiraa halkan waxba ma jirto, magacaaga dafirto, nin walowba Soomaaliland darbaa tahay shaqaysona. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.